maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wado isku xirta Buulo Xuube iyo Danwadaag. Warkan waxa ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Rawda Cabdi Xasan. Maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada qaranka ayaa maanta waxay dhagax dhigeen wadada isku xirta Buulo Xuube iyo Danwadaagta, kaasoo maalmihii ugu dambeeyay laga waday qabanqaabada lagu dhisay wadadaasi. Gorreen waxa soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdullaahi Afrax, kaasoo ka codsaday bulshada qurba joogta ay reer Wadajir inay garab ka qaataan dhismaha wadadaani. Farxad ay noo leedahay, aadan ugu faraxsanahay maanta in duqi magaalada Muqdisho ee ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir oo noo dhagax dhigo wadadii culayska nagu haysay ee reer Wadajir, qof walba meel walba uu joogo iyo waliba inta dhaqdhaqaaq halkan ka sameeyso ay mushkiladeeda ogeed in maanta la dhagax dhigo aad ay noo farxad gelinaysa. Markii gudoomiyaha degmada lay magacaabay ilaa maanta waxaan maskaxda ku hayna mar walbaba in hawshan ay maalin aan hirgelino, aan muxuu ahaa shacabkeena anagoo kaashanayno. Saddexdii bilood iyo afartii bilood ugu dambeysay waxaan ku guuleysanay in abaabul rasmiya bulshadu ay soo kacaan, culaysyada halkan ka jira la wada arko, la fadhiisto. Fadhigina waxaa ka soo baxay maanta in wadadan la dhagax dhigo. Waxaan rabaa in aan caddayno wadadan in dhismaheeda hadda wixii ka hirgalay iyo waxa dhimanba wixii hadda dowladda hoos ka geysato amba dowladda dhexe ka geysato waa halkeeda, laakiin in shacabka reer Madiino si gaara loogaga rabo. Sidoo kale waxaa dhankeeda soo dhaweysay xildhibaanad Bashaaro oo ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Aadan ugu faraxsanahay, waana sharaf weyn oo u soo hoyatay maanta degmada Madiino. Degmada Madiino mar kasta waan jeclaa inay nabadda iyo howlqabadka ku horeyso. Maantana waxay ku qaadatay guul wadadii weyneed oo kasoo baxaysay meesha la yiraahdo Soobe ilaa Danwadaagaha tii airport ku dareysay inay maanta ay ka fikiraan inay dhistaan oo shacabka u danayaan, ayagoo guryo badan oo shacabka ay deganayn jidkan looga kacaysa ogtiin oo ka qaxeen. Waxaa aad farax weyn ii maanta inaan soo dhaweyno. Ugu dambeyntii waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isagoona soo dhaweeyay shaqadan wanaagsan ay qabteen dadka reer Wadajir, isagoona kula dardaarmay inay si wadajir ah ay u qabtaan shaqadani. Soo qaybgalkay nagala soo qayb galeen dhagax dhiga wadada Buulo Xuube. Wadadan cid kale loogu magac dari maayo magaca ay laa jirtay sidanaysa waa wadada Buulo Xuube. Fursad ayay noo tahay maanta inaan wadadan dhagax dhigno annagoo laami in laga dhiga aan rajaynayno aysan noqonayn kabkab kaliya. Haddii Ilaahay yiraahdo sida uu ka dhawaajiyay gudoomiyaha degmadana, waxaan ugu yeeraynaa dhallinyarada aan ku soo arkay UK Madiina UK iyo maaragtay Madiina Norway iyo Madiina maxay ahaaday Mareykanka iyo Madiina maara meel kastaba ay joogaan Sweden inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan ay ka qayb qaataan ayaan rajaynaynaa. Dhammaan guud ahaan Soomaalida la xiriirto degmadan Madiina ilaa kuwa dharkeen lay degan inay wadadan isugu tagaanna aad iyo aadan u soo dhaweynaynaa uguna baaqaynaa. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.